halkan aan ku suganahay waa tuulada iskuraranka ee Soweto. Soweto waxay qiyaastii 30 kilometir dhacdaa duuleedka magaalada Johannesburg. Maalmihii la soo dhaafay waxaa laga soo tabinay dhibaato aad u weyn kadib markii dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad u dhashay dalka Koonfur Afrika ay dhibaato soo dhaxmartay. Waxaa la boobay mid ka mid ah tukaamada ganacsatada Soomaaliyeed oo ku yaal agagaarka xaafada White City ee aan yiraahdo ee Soweto. Run ahaantii waxaa goobta ku sugan hadda aan ku suganahay waa Makoro Police Station. Waxaa ku sugan gudoomiyaha jaaliyadda Maxamed Cumar Warsame Talyaani oo juhdi iyo dadaal badan geliyay sidii uu xalin lahaa. Waxaa sidoo kale jooga gudoomiyihii hore ee jaaliyadda mudane Aamir Sheekh oo asagana arrintani ee run ahaantii gacan weyn ka geystay. Waxaa sidoo kale ku sugan qaar ka mid ah ganacsatadii degnaa ee ka ganacsanayay xaafadda Soweto muddo ku dhawaad 10 sano iyo ka badan ee run ahaantii ee halkani tukaamadooda ka furnaayeen. Dhibaato xoogan ayaa soo food saartay, waxayna ii sheegeen sida tan. Waxaan joognaa waa Morocco Police Station oo 4 bari iyo 5 bari u dambeysay aan ku soo noqonayay meeshan. Habeenkiina ilaa maalintii iyo saacad walbana waxaan u joognaa meeshan. Waxay tahay shaqaaqadii yareed ee ka dhacday Soweto, gaar ahaan xaafadda White City oo aan baryahanba kala socoteen miidiyaha iyo dhibaatadii ka jirtay kadib markii ay dhacday isfahan darro customkii iyo wiilka shaqeynaya dukaanka ay isku gacan qaadeen. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, xabad lagu dhuftay wiil ka mid ah dadka deegaanka ama u dhashay South Africana, kadibna ay shaqaaqadii dadkii ay ka falceliyeen dukaamo badan ay weerar ku qaadeen. Dukaankii dhibka ka dhacay ayaa la boobay oo gacanta ka baxay. Waa la isku dayay ganacsatada inay badbaadiso hantidaas, waxay noqotay wax burburay iyo wax la qaatay ayuu noqday dukaankaas. Laakiin ma jiro dukaan Soweto ku yaalla oo la qaatay ama la boobay, ma jiro guud ahaanba. Waxyaalaha miidiyaha la wareejinayana waa boosiyo hore. Meetinka koowaad oo la qaadanay communityga Soweto waxay noo sheegeen in ay diyaar u yihiin inay helaan ninka dambiilaha ahaa dukaamadana la xiro. Wax boobna nooma sheegin ilaa maantana tii ayay ku taagan yihiin. Laakiin qofkii raba inuu dukaankiisa rarto ama antidiisa oo la baxo inuu si nabadgelya oo la bixaayo ayagana ay u rarayaan. Ballanta ayaynu ku taagan yihiin waxaa mahad celin mudan Allah subxaanahu wa tacaala. Kadib ciidanka booliiska oo aad iyo aad oola shaqeynayo dadka ganacsatada ah iyo dadkii deegaankaasi u kala nabadgeli lahaayeen. 4 bari u dambeysana waxaan ku mashquulsanaan xalinta arrintan. Maanta ugu dambeeyey shirka aan ka soo baxnay oo kala shanoo timid, waxaan shirka ku invite gareyna maanta African Diaspora hoggaankeeda gudoomiye ku-xigeenka, sidoo kalena gudoomiyaha dadka walaalahana Ethiopianka ayaan ku casuunay shirki maanta. Waxaana marti ku ahaa guud ahaan dadkii aan baryahan la shireynay oo communityga ka socday iyo security-ga safety-ga iyo station commander-ha iyo ciidamada milishiyada iyo ciidamada dambiyada. Waxaa weheliyay kulanka maanta. Marka MMC-ga ama wasiirka gobolka amniga ayaa shirka nagu weheliyay maanta. Shirkana waxaan isku afgaranay in xaaladda la dejiyo, dadka communitygana war aan ku celinno, dambiilihiina aan raadinno ayaan isku sheegnay. Ilaa haddana dee raadinteedii hoosheena ayaan ku jirnaa. Xaaladda Soweto-na guud ahaan way degan tahay, laakiin way jiraan shaqsiyaad ka faa'iideysanaya culayska jiro inay hanti daduud ku boobaan ama dambiyo horle ay abuuraan. Waa jiraan dadkuna ma sinna. Ma jiro wax dukaamo oo la boobay markii laga reebay dukaanka dhacdada ka dhacday. Way dhacday arrintan oo kale, sidaan si la mid ah ayaan u xakameyn jirnay, haddana xakameynteedii ayaan ku jirnaa. Laamaha amniga markaa la fadhiisanay in xaaladda booliis ee kastara ayaa la keenay, ciidan dheeraad ayaa meesha lagu soo siyaadiyey si loo xakameeyo haddii ay rabshado soo siyaado. Rajada aan qabno 800 kiiba meel fiican ayay ku socotaa. Tan oo halisteeda iyo riskigeeda waxaan u mahad celinayaa wariye Crash iyo TV-ga Shabeel oo mar walba u dhag duleela jaaliyadda Soomaa Koonfur Afrika. Aad iyo aad ayay u mahadsiinahay hornoweedan guud ee TV-ga Shabeel iyo shaqaalaheedaba. Waa salaad aadan kulan. Sida wax u dhaceen Crash uu kuu sheego, meeshan Soweto gaar ahaan White City baa waxaa ka dhacay Friday-dii. Wiilal Soomaaliyeed oo dukaan ka shaqeynaya waxaa ku dhacay in maaragtay ay wiilal xoogaa la dhihi karo way cabsanaayeen oo ciyaalka xaafadda ah bay is af dhaafeen. Meeshiina dagaal yar baa ka dhacay. Dagaalkiina wuxuu sababay faylansi badan oo maaragtay xaafadda oo dhana. Walow aanta dadaal badan muujinay, hal dukaanna waa la boobay. Haddaan gadaal u laabto, hal dukaana la boobay, dukaamadii kale intii kale waa la raray. Sidii laga rabayna xaaladdu weli ma noqon dadaal badan oo bixinay. Marka saas baa wax u dhacay walaal. Halkay
كراش iyo tiifiga shabeelay waxa uu sheegayaa xogaa shaqaaqa yar ayaa dhacday een arab iyo ilka isugu dhaw waa isqariinaan customka iyo wiilashii tukaanka ka shaqeynaya ayaa is dagaalay een kadib dagaalkii ayaa weynaaday gacan ka hadal u tahay gacan ka hadalkii waa u batay een kadib waxay isku waxay tagtay in tukaankii la boobo een markaan soo gaarnay carigii aan ku soo baxnay waa weydiinaysay waxu dhaceen dadkii South Africanka waxay ku andacoonayaan waana la xabadeeyo wiilana laga dhaawacay wiilasha tukaanka joogana waxay leeyihiin wax aan naga xabadeen lama arko wax aan dhaawacnan lama arkay waxa waayay dadka marmarsiyo ee nagu boowaan umbeer raadinayeen marka halkaas ay mareysa tukaankii ee shaqaaqada ka dhacday waa la boobay inta badan wixii soo harana waxay noqdeen wax baabay oo damage u baabay frijada waa la baabiyay waa la jabiyay shelfishadii waxa la dhigi karaa tukaankaas almost waa u burburay Cabdi Rashiid Xuseen Karaash Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle Soweto magaalada Johannesburg Isbitaalka Caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleyda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimeynimis 100% konton dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaaj la tahay ka faa'iideyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka Caasimada